bismillaahi iraxmaan iraxiim kulan wacan saaxibayaal daawadayaal halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay youtubka ee tubta wararka waa maalinimo maa axada taariikhduna ay ku asteysan tahay kow iyo labaatanka bisha shanaad ee mey sannadka labada kun saddex iyo labaatan qodobada xiisaha leh ee aan idinkaga hayo umuuraha caalamka saaxibayaal barnaamijkeenna aan ku soo qaadan doonno waxaa qayb ka noqonaya kooxaha suudaan isku haya oo oh, xabad joojin muddo koobanah ku heshiiyey haddaba xaaladda guud ee sudaan ayaa markaasi abaari doonnaa oo aan falaqayn ku samayn doonnaa mudooyinkii lasoo dhaafay halkaas dhiig fara badan ayaa ku daatay dadyoo kala duwan ayaa aya ka soo cararay oo ka soo baxsaday haddaba xaaladdu halkey ayay iminka saldhigatay xabad joojintanna matahay mid hirgelaysa oo dhinacyadu ay ka dhabayn karaan faaqidad ayanu ku sameyn doonnaa dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa madaxweynaha waddanka ruushka valadimir putin oo uu hambaliyeyey ciidamada la wareegay bakhmuud haddaba bakhmuud muddooyinkii lasoo dhaafay waxaay ahayd aag dagaal balse hadda waxaa lasoo warinayaa in ciidamada waddanka ruushka ay gacanta ku dhigeen haddaba xogihii ugu dambeeya ee ku gadaaman dagaalada culus ee ka soconaya gudaha waddanka yukrain ayaa barnaamijkeenna kusoo qaadan doonaa saaxibbayaal daawudiyaal dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan kusoo qaadan doonnaa ra-iisul wasaaraha u k ayaa waxa uu sheegay in qasab ay tahay in ukrain ay ku guulaysato dagaalka culus ee muddadaas labada sano kusii dhow ka soconaya qeybo badan oo ka mid a magaalooyinka ku yaala dalkaasi ukrain haddaba dowladda u k iyo taageerada culus ay iminka u fidinayso dowlada ukraine ayaan soo qaadan doonaa taageerada guud ee reer galbeedka ayaynu falaqayn ku sameyn doonaa halka iminka ay taagan tahay daawadee saaib s dh muuqaalerangusoo bir sabrib jalras durbadiiba aa degdeg u heshaan xogeeenna warbixinadeena iyo muuqaaladeenna saaxib daawadee laagtuanmimaane hilmaamin markaana aan ku bilaabo waxaa la soo warinayaa in waddanka suudan oo muddooyinkii lasoo dhaafay dhiig fara badani uu ku daatay iminka dhinacyadii ku dagaalamaya ay ku heshiiyeen xabad joojin taas oo aan la ogeyn sidaa ay u dhaqangasho waxaana kooxahan isku hayay suudaan iminka heshiiskan ay gaareen uu yahay mid u dareynaya dadka rayidka ah ee halkaasi kasii barakacaya muddooyinkii aynu ka soo gudubnay ciidamada suudaan iyo kuwa r s f ta la yidhaahdo ayaa ku heshiiyey xabad joojin ku meel gaara oo laga sameeya gudaha dalka sudaan iyadoo dagaalka u dhaxeeya labadan kooxood uu galay toddobaadkii lixaad iskudaygii hore ee xabad joojinta ee dhex martay ciidamada caadiga ah ee sudaan iyo xogagga taakuleynta deg dega ah ee r s f ayaa horay u guuldaraystay laakiin heshiiska cusub waxaa lagu dhaqangelin doonaa habka la socodka xabad joojinta sida lagu sheegay bayaan ka, ka, ka soo baxay maraykanka iyo sidoo kale sacuudiga mas-uuliyiinta sudaan waxay isku raaceen in dib loo soo celiyo adeegyadii muhiimka ahaa muddo toddoba maalmood ah oo ay markaasi xabad joojintu socanayso islamarkaasna lagu heshiiyey in xabad joojinta ay dhaqan gasho muddadaas toddobada cishe ah haddaba waxaa markaasi sudaan maalmihaynu ka soo gudubnay ay ahayd madal dagaal waxaana halkaas dagaalka markii uu ka curtay dadka halkaasi ku noolaa ay ahaayeen kuwa muujiyay argagax sidoo kalena u kala cararay waddamadii markii horeba ay ka yimaadeen dadka sudaniiska ayaa sidoo kale ahaa kuwo u qaxaya waddamo dirisla ah sudaan iyo sidoo kaleba wadamo ka agdhow dalkaas ay diriirta xooggani ku dhex marayso ciidamada dalkaas iyo kuwa r s fta la yidhaahdo haddaba saaxiba yaal daawud yaal wixii ka soo kordha xabad joojintan iyo sidoo kale xaalada guud ee waddanka sudan waxaynu ku falaqayn doonnaa baraamisharoedyadana xiga balse adiga sidee ayay kula muuqanaysaa xabad joojintan bal fariintaaday nagula wadaag qeybta hoose ee faallada lagu gudbiye ee commontiga

ayaa guul markaasi ka sheegtay dagaalkan ka dhacay bakhmuud sabtidii shalay waxaayna tibaaxeen in guud ahaan e ay gacanta ku dhigeen gacan kuhaynta magaalada bakhmuud oo ku taalla dalka ukrain valadimir putin oo qoraal dheer markaasi soo daabacay ayaa qoraalkiisa waxa uu dhignaa sidatan faladimir putin wuxuu u hambaliyey cutubyada weerarka ee wegna iyo sidoo kale dhammaan adeegayaasha cutubyada ciidamada qalabka sida ee ruushka kuwaas oo siinaya taageerada lagama maarmaanka ah iyo dhammaystirka howlgalka lagu xureenayo artemofiska magaca sofiyeedka ee bakhmuud wakaalada wararka ee ruushka taas ayaa sidaasi sheegtay iyadoo markaasi soo xiganaysa bayaan ka soo baxay xafiiska ugu sareeya gudaha waddanka ruushka ama aqalka looga taliyo moscow ama guudahaan ruushka ee kremlinka haddaba saaxibayaal gacan ku-haynta bakhmuud waxa ay markaasi horseedi kartaa ayay leeyihiin kubrada dersa guud ahaan siyaasadda bariga dhexe iyo sidoo kale guud ahaan siyaasadda caalamka siiba dagaalka culus ay ka dhex ogan ukrain iyo ruushka in ay horseedi kartaba dagaallo culus oo ay ciidamada e ruushka ku qaadaan aaga kala gedisan oo ay haatan ku sugan yihiin ciidamada e waddanka ukraine kuwaas oo ay suurtagal tahay inay la wareegaan gacan kuhayntooda dhinacaas wixii kusoo kordhanasaaxibayaal daawud yaal waan idinla wadaagi doonnaa bal markaana ra-iisul wasaaraha ingiriiska sunak ayaa sheegay in u k ay taageero dheeraad ah oo isugu jira taangiyo iyo gantaallada ridada dheer ay siinayso ukrain wuxuu sheegay right so, in ukrain ay tahay inay ku guulaysato dagaalka oo ay hesho nabad iyo sidoo kale cadaalad waarta dhanka kale kulankaah uu la yeeshay madaxweyne jo biden hogaamiyaha ukrain ayaa u muuqday mid xaqiijinaya in ciidamada ruushku ay qabsadeen bakhmuud isagoo sheegay inaysan jirin wax magaalada ka haray mar la weydiiye in magaalada la burburyey ay weli ku jirto gacanta ukrain ayaa zelonski waxaa laga dareemay inuusan hubin balse wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa maya maanta bakhmuud keliya waxay ku jirtaa qalbiyadeenna haddaba dowlado kala gedisan oo reer galbeed ah ayaa dagaalkan markii uu curtay durbadiiba waxaay ka jawaabeen fariinta ka soo maaxatay putin taasoo ahayd in markaasi gantaalo lagu xarqiyo magaalooyinka ku yaalla gudaha waddanka e ukrain waxaana dowladaha reer galbeedkaay badankood ahaayeen kuwo la safan dowladda ukrain oo weerar gardarro ah oo qaaban lagu soo qaaday hadda weerarkaas waxau muuqanayaa mid gabagabadiisa la taagan yahay xogaha haatan warbaahinta tubta wararka soo gaarayana waxaay caddeynayaan in markaasi dagaalkan uu ku jiro marxalad aad u adag oo markaasi dhinacyadu ay doonayaan midba midka kale inuu guul ama dhibca siyaasadeed uu ka qaato wixii saaxibayaal warar ae kusoo kodha waan idinla wadaagi doonaa halkan ayaana kala socon doontaan saaxib daawud ee soo dhow muuqaalka eela greo faafi inagusoo biro subskribnosr jenalk frgabaleelkaasi durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheena warbixinadeenna iyo muuqaaladeena saaxib daawud ee laagtoaynumimana hilmaamin halkan waa tubta wararka oo aad ka heshaan xogo iyo sidoo kale macluumaad ku gadaaman umuuraha caalamka taniyo barnaamijkan ama warbixintan mid lacayna intaynu dib isugu kulmi doono saaxibayaal daawudyaal وحين بدهم كلها فينا نبت قل من الله.